waa mid dhif iyo naadir ah in la helo ruux sameynaya waxyaabaha uu sameynayo wiilkan daada yar. waxa uu leeyahay awoodo u gooni ah oo uu siiyey Allah subxaanahu wa tacaala, taas uu kaga duwan yahay dadka kale. Ibraahim Maxamed Jimcaale waa 17 sano jir ay ku duugan tahay awoodo badan oo qarsoon, laakiin uu doonayo inuu helo meel uu ku soo bandhigo. xarunta idaacadda Risaale ayuu nagu soo booqday. marka kuugu horeysa ee aad aragto Ibraahim, waa ay adag tahay inaad aaminto inuu sameyn karo waxyaabaha uu kuu sheegayo inuu awood u leeyahay sameentooda. sanadkii la soo dhaafay 2018 ayuu isku arkay awoodahan ku duugan mar uu qaar ka mid ah saaxiibadii kula kaftamayay in uu ilkaha ku qaadi karo caag jirikaan oo ay biyo ka buuxaan, taasoo ugu dambeyn uu sameeyey. saaxiibadiina ay si aad ah ay ula yaabeen. way aamini kari waayeen waxa uu sameeyey Ibraahim saaxiibadiis, laakiin markii dambe dhowr jeer uu qaaday ayay ku qanceen inuu leeyahay awood gaar ah. waxa uu isku arkay markii dambe in awoodiisu ay dhaafsiisan tahay qaadista caaga, waxaana uu isku dayay in ilkihiisa uu ku jiido mootada loo yaqaano tugtuga ama bajaajta iyada oo xarag lagu xirayo, kadibna xaragaas uu ilkihiisa uu ku qabanayo, sidaasna uu ku dhaqaajinayo mootada. xilliga uu jiidayo Ibraahim mootadan waxaa la istaajiyey laami siman oo ma aysan ahayn mid dalcad uu ka soo jiidayo. mar qura ayay dad badan nagu soo leexdeen si ay u daawadaan awoodaha uu soo bandhigayo wiilkan yar Ibraahim. waxa uu jecel yahay in uu daawado telefishinada soo bandhiga dadka awoodaha qarsoon leh, sida uu inoo sheegay. mararka qaarna waxa uu isku dayaa in uu sameeyo waxyaabaha qaar uu fiirsaday. hamigiisu waa in uu ka qayb galo meelo ama bandhig loo qabanayo dadka awoodaha qarsoon soo bandhiga, waxaana uu nooga sheekeynayaa muuqaalada ka yaabiyey inta uu daawanayay telefishinada soo bandhiga dadka awoodaha qarsoon leh. wata inaan adduunka ka qayb galo bandhigaadkiisa. waxaa ka mid ah nin dhan oo seef sideedaba liqaya. liqaya waa arkay nin oo musbaaro dhan lagu jabinaya calooshiisa. waa arkay nin baabuur la dul qaadinaya calooshiisa. waa arkay waxyaabo badan oo aan la yaabo. waa arkay marka anina markaan intaa fiirsaday anina waxyaabo ina baroobay isku dayay. marka anina isku arkay waxaan siray sidii aan sii gudagalay daawashada bilaabay. waxaan isku arkay horta sanadkii 2008 sanadkii tagay waa. marka isku arkay sidaaba kusoo bandhigay oo waxaan arkay ilmo jiirkaan waxba isku barbaroobeenaya. ani jiirkaanka markaan baroobay ilkaan ku qaadaa kaftan iyadoo waa iska kaftamaya kaftan bay ahayd. markaan qabtay oo ila fududaaday. intii kadib waxaan ogaaday inaan awood kale aan leeyahay oo waxaan isku dayay inaan bajaaj jiidi karo camal. bajaajkaan doontay waa isku dayay, iyadana waa arkay inaan jiidi karo. sidaa baan iskugu arkay. intaa wax ka dheer maan arkay awoodo gaar ah. waa arkay oo la fajileecnimo waxaa ka badan ma arkay. la fajilcantahay la fajileecnimo oo dadka kale taaba ugu duwan xujooyin aan sameeyo oo dadka kale ay sameyn karin. waan arkay dadka dhanba ay sameyn meel walba la tago qof furi kara ma jiro xujooyinkaas sameynayo. waxaa ka mid ah inaan lugteeda inta qabto aan noo istaagsanaa inta geliyo. iyo xujooyin kale noo jirta aniga lugtaan aan qabanaa si nin oo laisugu xiro kale lugta gacanta laisugu xiro kale. jilibkaan dhulka dhigaa waa soo istaajiya sidii u soo istaaga lugtaan iyada la laaba bis. jilibkaan dhulka dhigaa waa soo istaaga caadi. laakiin qof sameeyo waaye oo dad badan oo bandhigay. dhalinyaro badan ku xujiyay way sameey waaye. asxaabta badankood horta way yaabeenba. waxay inuu kabtaada ma gasho. ma sameyn karno. dad badan baa isku dayay jiirkaanka inay qaadaan. intay jiirkaanka ku mashquulsanaa haddii ay mootada arkeen waxay yireen nin haddii mootana la aaday iskoolka waa ka quusanay. waxaan leeyahay waxaan rabaa aniga in adduunka aan magac ka yeesho oo nin oo haybad u gaar ah soo bandhigto
oo waalidkii oo asxaabta badankooda waxay yiraahdaan waa sameyn kartaa hadda aniga waxaan rabaa hadda mooto le hadda jiiday in hamigaygu wuxuu yahay inaan baabuur iyo ka badan inaan jiidaa rabaa oo ninka dunida awalka adag waa jecelahay midda ammaan iyo dhiirigelin badan ayuu ka helay qaar ka mid ah saaxiibadiis waxaana ay u sheegeen kuna booriyeen soo bandhigidda awoodda qarsoon inuu sare u sii qaado. Got Talent waa mid ka mid ah waxyaabaha uu ka helo Ibraahim Maxamed Jimcaale. Got Talent-ga ayaa ah meel ka mid ah goobaha adduunyada lagu soo bandhigo dadka awoodaha gaarka leh iyadoo garsoorayaal caanan ay meeshaas xaadir ku noqonayaan waxaana lagu soo bandhigaa heeso qoobka ciyaar cajiiba awoodaha qarsoon majaajilo iyo kuwo kale oo aad u badan. Got Talent-ga mar ayaa la go'aamiyaa ku guuleystaha toddobaadkaas tartamayaasha dhexdooda ayaa laga soo xulaa iyada oo daawadayaashuna ay ku boorinayaan dadka cajiibka ah waxyaabaha ay sameynayaan waxaana xusid mudan in ruuxii ku guuleysta abaalmarinta uu qaadanayo lacag dhan $1 milyan waxaana u dheer kasbashada qulubta daawadayaasha goobta fadhiya. Shirkado badan oo caalami ah ayaa ka qayb gala Got Talent iyadoo 184 dal oo daafaha caalamka ay ka kala socdaan dadka ka qayb galaya iyagoo muujinaya dadka hibooyinkooda gaarka ah uu Ilaahay u siiyay. Ibraahim Maxamed Jimcaale waa mid ka mid ah dhalinyarada ku dhalatay Muqdisho kuna soo koraysa safarka tacliinta ayuu ku guda jiraa waxaana u rajaynaynaa in hamigiisa uu ku guul gaaro insha Allah.